kulanti waxaan daawadayaal halkani waa shabeelle TV barnaamijku waa diiradda shabeelle waxaan ahay Cabdicaashi Cali Guuleed qodobada barnaamijka xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dadka ku nool Muqdisho ayaa xilligan waxa ay ka cabanayaan dhibaatooyinka roobabka maadaama inta badan 24 saac ee soo dhaafay ay ka daayeen Muqdisho roobab mihiigaan ah kuwa oo inta badan jaray wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho dhinaca ka dadka barakacayaasha ayaa iyagoo dhanka kale waxa ay saameyn ay ku yeesheen roobabkaasi kadib markii guryaha ay degan yihiin oo ka sameysan cooshada ee roobabka uu galeen inta badan barnaamijkeena waxaan ku eegi doonaa saameynta iyo weliba daadadka roobabkii 24 saac ee lasoo dhaafay ka daayay Muqdisho hakadka geliyay qaar ka tirsan ganacsiga iyo weliba socodka gaadiidka iyo bulshada ayaan ku eegi doonaa barnaamijkeena diiradda shabeelle sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan maanta ay ku beegan tahay 21-ka Oktoobar oo ah markii kacaanka uu ka ortay gudaha dalka Soomaaliya muddo hadda laga joogo 10 sano haddaba sidee bay dadka ku nool Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya ay u arkaan fikradahooda ay ka bixiyeen 21-ka Oktoobar maxaa qalad ahaa maxaase saxnaa oo laga faa'iiday muddadii 21-ka sano ah oo kacaanku dalka xukumayay barnaamijka idinku ugu soo gudbin doonaa sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan haddoo laydmo Soomaaliya oo rajeynaysa inay kor u qaado kaabayaasha dhaqaalaha marka laga cafiyo deymaha hadda lagu leeyahay sanadda soo aadan ee 2020-ka dhinaca kale barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa guddiga kumeelgaarka ah ee sharciga doorashooyinka u qaabilsan baarlamaanka oo ku sugan dhuusamareeb ayaa waxa ay la kulmeen qeybaha kala duwan ee bulshada iyo weliba madax xukuumadda galmudug Sheekh Mashaakir Cali Xasan waxaan soo gudbin doonaa hadallo halka laga jeediyey hadduu aleydmo qodobada iyo qodobo kale ayaad barnaamijka diiradda shabeelle aad ku daawan doontaan u diyaar garoobaa haddii barnaamijkan ku dhaafo waxaad dib ugu daalacan kartaa baraha bulshada sida Facebook-ga YouTube-ka Shabeelle TV sidoo kale waxaad naga baari kartaa Twitter-kan ku leenahay ee Shabeelle TV wagaaga inta wadayaal aan ku bilaawnay gudoomiyaha gobolka Banaadir Duqa Muqdisho ayaa waxa uu kormeer ku tagay qayb ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho halka ay burburiyeen roobkii 24 saac ka daayay magaalada Muqdisho idana roobkii ka daayay Muqdisho inta badan ay hakad geliyay socodka gaadiidka ganacsiga iyo weliba dhinaca kale dadka barakacayaasha ee ku nool magaalada Muqdisho roobkan ayaa xilli roobaadka lagu guda jiro ayaa barakacayaasha ku nool magaalada Muqdisho waxay 24 saac la soo dhaafay ee roobka ka ay la kulmeen dhibaatooyin iyagoo qaarkood dadku ay qaadeen gurihii ay ku nooleen dadkan oo haatan tabaaleysan ayaa haysta hoy la'aan iyo weliba meel ay gabaad uga dhigtaan dhibicda roobka haddaba qaar ka mid ah dadkan ayaan la kulanay isla markaana waxaa booqatay wariyaheena Safa Cusmaan Cabdulle mid ka mid ah kaamka ku yaalla magaalada Muqdisho ay ku nool yihiin dadkan barakacayaasha marka muuqaalkan aad daawato ayaad waxa arki doontaa biyaha gurihooda uu galay dadkan barakacayaasha ah iyagoo aan haysan hoy ay gabaad uga dhigtaan roobka waxayna baaq u direen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadka wax haysta in ay u soo gargaaraan maadaama roobkii 24 saac soo dhaafay ka daayay Muqdisho oo gabi ahaanba uu burburiyey guryahooda isla markaana ay dhibaato ka soo gaadhay haddii waxna daawataan qaar ka mid ah dadka barakacayaasha ee Muqdisho oo codsanaya in gargaar bini'aadnimo la soo gaaro xilligan magacay Faadumo Faadumo ka waran bal xalay roobkii roobkii xal waa ku rafaadnay waanu ku dandaroonay xalay meel aan iska kornay meesha se u saarnay nunkii macla caruurtaay dhilmaanyada wax daranka noogu cuntay se usoo jeedna xala u fidhinay waag noogu bari saaka ilmihii rafaad ii dhiwaan ku bixinay walaalaa gurnasii oo xaafadaha ee alaawdii hadda saan waan u sii wadno qaarno biyahay dhexyaalaan joodirihii iyo wixii dhan waa naga qasmay ilmihii hataa haweenka wax lagu seexay malaha dhibaatadaasaan ahaashato walaalaha ayaa tihiin inaan naga soo gaartiin oo caawisiin waa gartay meeqa cunuga ku joogtaa adiga afar cunuga ii joogtay ma waa iga dhibaateys meexalay waa rafaaday hataa muhurdin indhama isaarin sidaa xalay indhahaya
كرد ماله ماله أقصي حلا بيت عكس بنذا الرف مكوي ماناي حالا دنو عكس بنذا الرف مكوي ما ورب مو هين عنو كرب أنا كوا حد لا عشاني قال صحيح أنا ده هينو رب كيو نو دول إمارة المي رفع عن كر وصارني لب حكر حالا أنسو جينا واقنو بري ما قلت هذا محاك عطسنا يسا دولة دمان مسلمين تقدعوني aan ku cusayna walaalaheen si degdeg inaan soo taageeraan dibkan inaan soo caawinaan wax badan oo ma arday idinkana u jeedin waa arkayseen ilaa halay ilaa hadda si gala joogo ma arday masajidka online ilmihi gacanta ku haysta waxa aan tarashin kareey ma la joodigaan kana saasa ma arday jajis ku haya doonki waa ilaa hadda saddex saac hoobki bilaawday ilaa hadda ya binaan kana joogna waxaanu soo qabtoy ma la marka waa faamaysa gudoomiye ma arkno madaxweyne ma arkno biil miiray male uniga ilaahay qabna miska hadii la leeyahay ila wala jireer wax male leena ala sheego intaana ugu baahay ala dhibaato weena la kulmay shaqan jirko dheedhara ilmaha soo dhaqaa ilmahan hooyo abu ahay soo xamaalna do imaad roobkii waxaan maleynaa beenbeentii hore oo reysanayo roob waxaan soo galo halkiis laga alaabtoono ka kal daasan macuuntiyo dharkiyo wax kaska kal daasan oo maane wax waa bixi waay gabar umul waa ifadhiso afar maalmood dhalan ilmihi waa kal qaad waay ciyaal yar yar oo soo gurmadeen oo daraska ah ilmihi kal qaadeen umushi mid inta laga soo qaaday mid xagga laga soo qaaday waa isku rafaadad sareedahi iyo alaabti iyo dhan buuskiyo ku jiraan biyo hal kasku mara bir loo galay ma laha marka dhibaato culus ayay soo toobto qaad ahaan ilmihi xagee geysay ilmihi gurigan adii laabadka ma aragto daraskeena dadku walaalaheeni aan uga caawiyeen dharn ayagaan siiyaan casha ayagaan siiyaan caana ilmaha ayaga siiyaan waa gartay haa marka maxaa codsan lahayd waxaan codsan lahaa waxa horta arin culus ay sii sareeyay iyo hooyigii ma aragtay hooyada dhinaca ku soo dumay marka ina si degdeg ah dadka walaalahay kolay waa imaqlooyin si degdeg ah la yuu caabiya rabaa sareeyahi iyo jooryaasha biyo qasay hadda baad kartaa yaa wax ka codsanaysaa marka dowladda Soomaaliya iyo dhamaan muslimiinta daawada dowladda muslimiinta Soomaaliyeed walaalahay intii iga naxayso intii ilaahay si degdeg ah wax ay soo qaado hooyga iga daran sideed tan faa waa gartay sideed culug hadda marka cidmi kor saaran yihiin iday kor saaran yihiin iday kor saaran yahay hadda halkaas ay joogaan alaabtan u dhibaad soo qaada sida ay da baxeen ay u caabiyeen oo gurmadeen ay soo bixiyaan xalay waa gartay marka jiifki iyo alaabihii biyo iyo qasayeen wax maant faraha aan ku hayo majid kuwan ka sheen digin digtaysi marka dhibaatadaas ay soo bar aan ku galeen mala haddii wixii badbaado laha badbaas waxa la majir qaarna waa mid aan raartay galeen mala warta indi kalena waa ka sariirihi bay qasayeen hooyagana soo dumaan mamaasanta roobka naftayna xal oo la soo baxsan saaran dariiq u fafadhinaayo sax waad ilmaan hadan gur u karsan xaalad nuucee ku sugnaydeen marka xal markuu roobka daayay xaalad xun aan ku soo kulnay si xun aan meesha aaga soo baxnay waa gartay meeqo cun biyo haba dhaa ku soo gali oo orod or orod dadaa noo soo duuliya ilmaha xataa noo soo bixi xaal xagee jiifateen marka meeshaan darbigan hoostiisan seexanay waa gartay meeqo cun ku joogtaadi todoba ruuxa ii joogta todobadi halka xagee geysay marka hada hada buushka kale oo xaggo laami gidigaas kale aabooda meesha ku hay ku kalena anina meeshaana ilmaha ciyaalku wax oo karsanaa meesha kasto ceymatay meeha geeyaan marka xaaladaad gureysa gashay xaaladaha saqrafaat dawladda hadii wax noo qaba karto anoo qabato saana faat sagnaa hadaan taa meel ilmahay uu seexsana maale daring ma haysana abkaasay waa gartay marka ummadda muslimiinta ku daawanaya iyo maxay ahayd dawladda maxaa ka codsanaysaa wixiina qaar raashigna waa rabnaa waxaan haysana male gogol oon ku seexanayna male alaabtay dhan hadda kuwaana laga soo bixi biyaha wax kaloon raashin ku karsanayna male waa gartay rajo inta la eeg ayaa or oon hadda isku bedelna male waanan saan u haysanaa rajo inta la eeg ayaa kaleedahay inaad ku noqotaan gurigiinni hadii gurigaan ku noqono nool dhisan waa iska aadi karnaa dhib male waa gartay guri nool dhiso gurigaayna waa kaas beerahayna iska tacbanaynaay
kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah dadka barakacayaasha ah ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Haddii marka laga hadlayo qasaaraha dhanka maaliyadda iyo waliba uu geystay roobkan, kuma eka oo kaliya dadka barakacayaasha ah ee roobkii afartaas soo dhaafay ka daayay Muqdisho, waxay hadkaad geliyeen qaar ka tirsan adeegyada magaalada Muqdisho. Waxaa gabi ahaanba qaarkood istaaga wadooyinka magaalada Muqdisho gaadiidka ka shaqeynayay kadib markii ay go'een iyadoona wadooyinka qaar ay noqdeen kuwo biyo fadhiisan ah oo dadka ay ku adkaatay inay soo gudbaan. Taa ayaana keentay in ganacsigii uu hakad galo. Qaar ka mid ah meelaha ugu saameynta badan ee roobkan ee saameynta ay ku yeesheen waxaa ka mid ah suuqa Bakaaraha oo ah suuqa ugu weyn ganacsiga dalka, islamarkaana hadda ay biyo fadhiisteen. Wariyaheenna Mahadmud Tawakkil ayaa waxa uu booqday suuqaasi, islamarkaana waxa uu la kulmay qaar ka mid ah ganacsatada iyo ku ganacsada suuqaasi. Waxa uuna kala sheekaystay dhibaatada iyo weliba saameynta uu ku yeeshay roobabkii afartanka soo dhaafay ka daayay Muqdisho. Waxayna sheegeen in gebi ahaanba wadada soo gala suuqaasi gebi ahaanba ay xireen biyo, islamarkaana ganacsigooda uu hakad ku jiro. Waxaana daawateen qaar ka mid ah ganacsada suuqa Bakaaraha oo Shabeelle la hadlay. Walaalayaal, waa ujeediin maxay ahayd goobihii ganacsiga iyo guryihii iyo wadooyinkii iyo isu socodka gaadiidka iyo dadkii in maaragtay ay xayiran yihiin. Marka maaragtay xaalidan xaali ah, ugu dambeysay lix saac oo habeenimo guri gurigeyga ku dhagan oon darisnahay, reerkii ku jiraysay guriga usa ka tuureysteen ayagii iyo caruurtii iyo wixii oo dhan darbigiiyaa ku dumay. Waana ujeediin biyaha hilaacaayo oo laga ganacsan la'yahay oo dadkii maaragtay kala xiray si loo kala wareegto iyo si wax loo kala gatan la la'yahay. Haddee maxay ahayd, waxaan ka codsanaynaa Ilaahay subxaanahu watacaala, horta nimco uu noo keenay waa alxamdulilah, wax badanaa Ilaahay ka baryeenay. Haddana tabaraa jirto, dadkii waa masaakiin, si ay wax ugu ganacsadaan oo risaqii loo maaragtay loo soo shaqaysta waa la la'yahay. Dowladda Soomaaliya iyo muslimiinta dadka maaragtay naxaayo oo naxariisanaya in ay ka soo gaaraan sida ugu dhaqsiyaha badan ay ugu soo gaaraan dadka muslimiinta. Sheega waa sax, dhibaato weynaa nagu dhacday baqaaradeennii iyo hantideennii iyo wixii aan lahayn halkaasaan ka joognaa. Waa alaabtii waa kala soo bixi weynay. Sida runtiina hadda kahor dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyadoo biyuhu keeneen ciidda oo biyuhu naga gudbaanay inta qandaraas ku soo qaateen ciiddii ay gureen, maadaama ay ciiddii gureenna biyihii barkaday noqota meeshay sii fariisteen, wax wax naga qabtana ma aanan arag. Haddii Ilaahayba kuu roon yahay waa ku tacadisannahay. Dadka Soomaaliyeed, muslimiinta, ganacsatada iyo dowladda iyo wixii wax noo qaban karaba dhibaatadaas ayaan haysata. Marka waxaan doonaynaa in wax naloo qabto oo wixiin iyo hantideenni biyaha sababasha wasaqda. Waxaan meeshaana waa laamiga Cirtoogte oo Balaagsiig iyo ka dhexeeyey iyo isgoyska Bakaaraha. Waa Bakaaraha halbowlihii magaalada waaye. Haddee kulleytaba war badan waxba tiri maayo wixii wax noo qaban kara oo macnaha oo naga naxaya oo dalkee dadkaba ka naxay ee dadka mas-uuliyiinta ah oo dalkee dadkaba xilku ka saaran yahay dhibkana haysta inay wax noo qabtaan ayaan doonaynaa. Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah ganacsada suuqa Bakaaraha oo ka hadlayay saameynta ay ku yeesheen roobabkii
كدا أي مقدشة ساعده إلا صار دافع إذا نصامين كل شيء جناسي قدا دنا عكرنا قدوميها قبل كبنادر أنا دوق مقدشة يا وحى وبغضة قاركم إذا ودوينك وروب كان شراي سمر كان وحى وندم كسم يا قاركم إذا ودوينك سقونا شيء إن دب دياتل برا لقو سمين دونا ودوينك سي ودوينك أنا هوراي وحى ودا يعترتش دولدا تركيا ولو marka loo eego tayada dhismaha wadooyinkaasi aad u liidato maadaama roobkii ka daayay Muqdisho habeenkii xalay ahaa gabi ahaanba ay burburiyeen dhinaca kale waxa jira wadooyin aanan gabi ahaanba aan dhisin kuwaasi oo saameyn isna ku yeesheen socodka gaadiidka iyo ganacsiga wadooyinkaasi inta badan magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya ayaa markay roob ka daan waxa ay saameyn ay ku yeeshaan wadooyinka waaweyn ee Muqdisho oo aan lahayn meelaha biyo fariisanka oo aad ay u fariistaan biyaha waxaan dhanka kale jirin meelaha bulaacadaha ee biyaha ay ka baxaan oo gabi ahaanba daboolan taa ayaana keentay inta badan in wadooyinka Muqdisho marka roob da'o xilliyadan oo kale in bariis fariisana ay noqoto qaarkoodna ay ku burburaan wagaag in daawadayaal wali waxa daawanaysaan barnaamijka diradda shabeelle waxa ay noo soo socdo 12ka Oktoobar waxay ku beegan tahay markii xukunka talada dalka Soomaaliya la wareegeen hadda muddo laga joogo 10 sano nus qarni ciidankii militariga Soomaaliyeed oo hoggaaminayay Jaale Maxamed Siyaad Barre balse imika diyaan egno dhulsama reeb guddiga kumeelgaarka ee diyaarinta sharciga doorashooyinka u qaabisan baarlamaanka ayaa ku sugan dhulsama reeb ayaa waxa ay la kulmeen qaybaha kala duwan ee bulshada siyaasiyiinta waxgaradka ku dhaqan halka dhinaca kalena waxay la kulan la qaateen madaxa xukuumadda galmudug Sheikh Mashaakir Ali Xasan oo ay ku booqdeen hoggiisa uu kaga degan yahay magaalada dhulsama reeb halka oo ay kala hadleen qaabka ugu habboon ee diyaarinta doorashooyinka qaran iyo waliba doorashooyinka galmudug oo la filayo dhawaan in halka ka bilowdaan waxa hadaba markii uu soo ilaaday kulankaasi ee guddiga la qaateen la hadlay gudoomiyaha guddigaasi doorashooyinka baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Xildhibaan Cabdullaahi Abuukar Haaji Injineer Carab annagoo si aan baqadeyna howlaheenni shaqo ee ahaa inaan dhageysanno ama aan araadooda warsanno dadka ku nool maamul goboleedyada dalka hore waxaan u tagnay saddex maamul goboleed Koonfur Galbeed Puntland iyo Hirshabeelle maanta waxaan joognaa maamul goboleedka afraad oo ah Galmudug caawa waxaan la kulannay bulshada rayidka ah ee ku nool degmada Galmudug maalinta dhismaha reeb waxaan noqdaan ugaasyada odayaasha dhaqanka dhalinyarada haweenka ganacsatada annagoo u bandhignay inay ra'yigooda iyo afkaartooda ka dhibtaan sharciga doorashooyinka qaranka oo aan ku jirnay marxaladiisii ugu dambeeyey ee aruurinta araada laga qabo si marka ugu dambeysa aan u soo daraaf garayno oo baarlamaanka urgeyno waxaan aad ugu mahadcelinayaa dadka ku nool magaalada dhismaha reeb gaar ahaan iyo guud ahaan Galmudug sidii wanaagsanayd ee maanta naloogu soo dhaweeyey halkan naloo martigeliyey jadwaladii camalka aan wadanayna nolugu fududeeyay waaga keendaawadyaal wali waxaa daawanaysaan barnaamijka diradda shabeelle dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in ay kor u qaadayso kaabayaasha dhaqaalaha marka deynta laga cafiyo Soomaaliya lagu leeyahay hadalkaan ayaa waxaa ka dhawaajiyay wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya oo hadda howla shaqo ugu maqan dalka dibadiisa kuna sugan magaalada Washington ee Mareykanka wasiirku waxa uu sheegay in haddii Soomaaliya laga cafiyo deymaha sanadda 2020-ka oo ay ku egta waqtigii loo qabtay Soomaaliya inay soo buuxiso shuruudihii looga baahnaa in deyn laga cafiyo in Soomaaliya fursad u heli karto in ay kaabayaasha dhaqaalaha iyo maalgashi caalami ah hesho wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beelle ayaa waxa uu sheegay inuu aad u dhacsan yahay horumarka laga sameeyay xilliga uu kulamada la qaatay saraakiisha Mareykanka Britain iyo kuwa kale xilligii uu socday shirkii sanadlaha ahaa ee IMF iyo Baanka Adduunka ee toddobaadkii hore ka dhacay Washington wax walba way soo hagaageen wadahadalladii la sheegayna waxay ahaayeen kuwo wanaagsan ayuu yiri Beelle waxa uu sii raaciyay in Maraykanka iyo saraakiisha kale ay ku faraxsan yihiin tallaabooyinka ee qaaday Soomaaliya si deymaha looga cafiyo we have recognized that where we were a very dark corner of the world was not sustainable And therefore, we came together, the Somali people and their government, and we decided to do something about it. Where we are today very happy to have moved from that severe fragility to something that can be sustained.
agaasimaha hay'adda IMF Cristiano Georgia ayaa waxa ay sheegtay in todobaadka in IMF ay si buuxda u taageerayso in mustaqbalka dhow Soomaaliya deemaha laga cafiyo. Ingiriiska, midowga Yurub iyo Qatar ayaa waxay bixiyeen $150 milyan oo ka mid ah $300 milyan oo IMF ee ku leedahay Soomaaliya, ayuu yiri wasiir Beyle. Marka deymaha laga cafiyo Soomaaliya, waxay wada hadallada ka geli kartaa inay hesho deeq gaaraysa $3 milyan sanad kasta 3 sano ee soo socdana, ayuu yiri wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya. Waxa uu tilmaamay wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle in fursad weyn ay hortaalle xilligan Soomaaliya marka laga cafiyo deymaha lagu leeyahay hadda. Inta ugu badan deymaha Soomaaliya waxaa ku leh hay-adda IMF lacagta adduunka iyo waliba Baanka Adduunka iyo sidoo kale Baanka Horumarinta Caalamka iyo sidoo kale dowladaha deeqaha bixiya oo ugu horreysa wadamada Mareykanka, Ingiriiska iyo Faransiiska iyo wadamada kale ee midowga Yurub. Soomaaliya ayaa deynta waxaa lagu yeeshay kadib markii ay burburtay dowladdii dhexe. Deyntan ayaa waxay tahay deyn hore lagu lahaa dowladdii dhexe Soomaaliya, balse waxaa aad u kordhiyay muddadii qaranka uu ka maqnaa islamarkaana dowlad la'aanta Soomaaliya ay ahayd, taa oo dulsaarkii lagu lahaa deymahaasi ay sii kordhay. Hadda ayaa waxay u muuqataa Soomaaliya inay ku tallaabsanayso horumar dhanka deyn cafinta ah. Waxaa loo qabtay sanada soo aadan 2020 bisha Febraayo in gebi ahaanba Soomaaliya loo ogolaado in deymihii laga cafiyey. Waagaaga indhaha wadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Diradda Shabeelle. waagaaka indhaha wadayaal, sida wararkeenna iyo barnaamijyadeena aad ku daawanayseenba, 12 October sanad walba Soomaaliya waxaa aad looga xusaa maalinta kacaanka Soomaaliya, oo ah markii ciidamada militariga xoogga dalka Soomaaliyeed ee AFGMBD ku daadan ay kula wareegeen xukunka. Hadda waxaa laga joogaa 10 sano, waa muddo nus qarni ku dhow. Haddaba kacaankaasi muddada 12 sano xukumaya dalka ayaa haddaba waxaa hogaaminayay saraakiil uu ka mid ahaa jenaal Maxamed Siyaad Barre, oo ah madaxweynihii Soomaaliya ugu waqtiga dheeraa. Haddaba dadka Muqdisho ayaa fikradooda waxa ay ka bixiyeen 12 October maxay ka aaminsan yihiin? Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan Muqdisho ayaa mikrofoonka la xaqaadnay isla markaana weydiinay aragtidooda iyo dareenkooda ku aadan sida u arkaan. Dadka Muqdisho ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay, waxayna qaarkood ay aaminsan yihiin in kacaanka wax badan laga bartay isla markaana wax badan oo horumar ah uu dalka u gaarsiiyey. inta badan waxyaabaha lagu xasuustay dhanka wanaagga ayaa waxaa ka mid ah qorista afka Soomaaliga, maalgashiga iyo horumarinta mashaariic kala duwan sida warshado iyo kaabayaasha dhaqaalaha oo dowladdii dhexe ay aad xoog u saartay. Sidoo kale waxaa ka mid ah dhanka militariga oo Soomaaliya ay ka mid ahayd dowladaha ugu awoodda badan qaaradda Afrika. Walo dhinaca kale ay jiraan dhalinyaro badan oo loo jeedinaya kacaanka muddadii uu xukumayay in uu dalka geliyey. Haddaba qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan Muqdisho ayaan weydiinay waxa laga dhaxlay kacaanka kadib iyo muddadii uu kacaanka xilka hayay waa dowladdii militariga ahayde, iyo sidoo arkaan shacabka Muqdisho. Wariyaheenna Faadama Cabduqaadir ayaa qaar ka mid a la kulantay waayojoogii hore ee Soomaaliya. Xilligii kacaanka Maxamed Siyaad Barre waxaa laga xusuustaa iyadoo dalka markaas uu xornimo qaatay 1906 oo qabsaday madaxweynihii Maxamed Siyaad Barre oo weliba afgembi ku qabsaday oo dabadeedna horumar wacan dalka ku tallaabsiyey oo ay ka mid tahay dhanka waxbarashada oo firi ahayd iyo xagga ciidamada oo si fiican ugu dhisay Soomaaliya. Marka waa muwaadin ku fiicnaa dalka iyo dadka Soomaaliya oo haliyay ah, waxaana leena Ilaahay soo celiya isagoo kale. Waxaa da'deeda ku qiyaasaya xilliga kacaanka, dad gacanka soo barbaariyey oo maxaan ku leeyahay af Soomaaliga bilaabay. Kacaanka waxaan ka xasuusanaa ko Soomaaliga farta qoraalka oo la bilaabay iyo maxaan ku leeyahay waxyaaba badan oo qabtay horumar ah. Maxaan ku leeyahay waxaa kaloo ka mid ah qoraalka af Soomaaliga oo dadka ay wax qoraan wax la akhriyaan waa guulaha waaweyn oo maarta maanta Soomaaliya hadda inuu qofku wax qoro waxna akhriyo laatiinka marka taasaan ka xasuusanaa. Waxaa kaloo ka xasuusanaa markaan iskuulada baranayna, waxaan xasuusanaa iyadoo la qaaday guulada siyaad
أبيه قرشادة جي جيجو أنتي وذاك واب قبل واقنوك قبلنا قادني ها هيا بس ما كان صاحب السنة درينك نقول بدليها عقل هذا كحاسو سنة مدة تسديل هذا سنة تالو إنك ما قال لهم خش كل جريسي أحمد جري ياسين معنا عبد الله حسن لقى عطور حاوتاكو إسرائيل هيا بس نقول كله هذا أيام هذا وحاسو بريانا مقالة مركز صومرني وعنا رمي أحمد جريو فرس كذا ببناية لقى عطور إسرائيل حاوتاكو وحيابي الله واحد وصباح هذا كم إذا ما قلت مر حال لقى نحلا مسجد بره وحيابي الله قد نحلا حتى المنطقة اللي جروا جميع السنة كلها ولا واحد بدنا لقى نحنا كم سادة نقول شيء وكلا قريت أبطال مالك بنت عن كل هذا حال كلو لقى برتى مارتى عن كل هذا ضلكو هو ضل راس حسيري ها أمرك دولة كتير نسي دتكو واجك سنة واتو سنة قبيل ترابليس مجرن مركا مر بركليسيات برا بأكيد بيزدك ترابليس من قبيلة دي رابلية أنا كان يا أنا كان حياة من العاسة أو بسوق رت بشد حاجة وقت برشد من هواكي والله مر بركي بدل هذا سوق يكذب وح برشد وحاجة شدولك طالين يردي وح برشد وواين وحوتي على وكل عرري انت كلو كوارتي وزن كو دقالة دي حانكرا دي كوارتي دي جاري سمايل انا وحبرشي برتان صوبتو ها موبيل واي ما انت انت حبتك بلا ونيسا اسكول قوة بربوريا دينا ميلك لك بلا ونيسا مركا وحبرشي توتلي وحاجة شدولك مركا واح لقا فائدة هوا يلاتي حاجة وحبرشي وحين وقتي زير الدقري اسكولاد وحبرشي العقلان فريا لقد كيما واح اسكولاد هو فريا والعقلان ولقا فائدة ملا وعن كان بريفات يرير وشورت وسدح بلود قفك ولقنا بريفات كلاو بلود سدح بلود ماشي ولا جوريا ملك لا دلو ولا جا مركو وح بريشها في عيد لين مغرب وح هو معنا اسكت بريدنا ما حد هو الراحة أو توصل مجرن والله تلك بور بروينا سوكر اللي بعطوا بدنا سوق الشيء وح بدنا اسبدلي مركا وح بدنا اسبدلي هذا عن كذا لنا معنا وحياة بس بدل هذا قصة كرلي هذا إذا هذا هو كلا ذاتك إذا هذا الجورنال كيو وحاسة كل حنا جري ليش كي الجورنال كلا قصة هذا حاجة ما أرد على إنترنت كي فيسبوك يوتيوب لايف سوكلي أفرنا عز أقول زيادة وهذا ذاتك بمشي كل عصر وإلا هذا ما أرتمر كأرد ذاتك وحاجة مش كل شيء فيسبوك هذا وضد الله ما عاد أقول صغري وحياة كلا مارت هي إيه نحب هي إيه لقنا كلا ومارت وهذا فرحون ومارت رنت إن لقنا كلا لون نقطة بريمتيف كلا نقطة لقنا كي السوق عليه الصومالي على رسمي يا لو بهاي هذا لقنا كلا قطعي لقنا كلا أورجينال كصومالي وابا باي وحياة كاري وحاجة كتير إنه دبا قبطه يا لو بهاي يو أنا كمان عايز جواز من عبد الله ليه هذا كل أنا كوه حنا ركيو كان كي أكتوبر كسب سنة هذا يراتي مجرن لكن ولا يجيش كي إني أردت الدولة إنما إيوه أديك دولة ديت إيوه أديك أساسية برشدة إيجيرين هذانا سمر كل لقى السبب هو هاي إنه ضلكو هالكن ما أنت مرة صوبته التنازلات بدن إيوه متشرين مسرحية لقط دولة أما سياسة كوحات دولة كأرك دول مسرحية سياسة كوسام بديكان متشرين مركز إذا درات ديت يعني تنازل أنت أودي كعنك أي صوتين وضلكو ما أنت هالكن قلق ده كله لما ندرسند ديمقراطيات إيو سومالي وحي ودن كأفريقا أقول رئي ديمقراطيات حرائي كتابة كتابة كش هذا هو اللي قولهم جوي مركز ده كله وحن رتشين يا إلي دولة دي مد أيضا يكل إلهي وحن كبر يعني نقوم نسوي عشة إن ده مد كرنا ده مقرنا إسا أديك دي أساسي قبل شذا أنا يعني كفالة غضنا إسون غط ما سندي مني هرسيات برن حالة قد حلا مركز دولة دي سيلا ما تلوم أقلاوبا أنا وصي تقول لي هذا المركز اللي هو فعل المركز اللي هو كل دويين قفك السياسي ما يقفك السياسي وقفك كلي برشاد وحن شنين كذا دعين كرا هل كان مبوطن كذا سياسي هل كان وضع كذا سياسي قفك كلي كذا دعين كرا لكن ده فعل الذي سمرك الله الدولة أود بدن حب بدن ضدك عبر الس مقرنة الس ده كل وحياة بدن على قد عليه مركي وضن ك سيد الآن قد التاريخ تاريخي أنا نقلية عن لحد نسجل كمرك وضن كقبصي dadkii uqaashaha wadaadadii dadkii aqoonyahanka ah dadkii indhargaradka dadka u aha oo dhan xabsi iyo waa la wada dilay dadku waxa soo haray marka la maamuli karo
sidib yarna wax loogu sheegi karo marka de si kale marka loo eego de way jireen xogaa aasaasiyad bulsho taasna de lagu ma amaar kar sababtoo ah waa xuquuqda loo doortay iyo waajibaadkiisa weeye marka ilaahay waxan ka baryaa nuguma soo cisho mid de laakiin xogaa de dadka aasaasiyadkii soo celiso waajibaadkeena si aad iyo gudato waan maasantii الحمد لله رب العالمين مقعيقو معلن علي محمود عيسى أيال يرها أضياشا وحقرتك أو صوماليات أو غيرها تقنك إيا الدين تبا أيان أهي يان كمد أهي مانتو كلا كوي لباتنك أكتوبر وحلقي كعانك ودلك قبصدي maalintaas maalintii maxamed siyaad oo dalka qabsaday bay ahayd maalintaas ilaa iyo 9kii iyo 1989 markay ahayd iyo maalintaas intay ka dhaxayso uu qabsaday wadanka horumar xawleh ku soconay ma 20kii iyo 89kii oo jamhadaha kaan intee ka dhaxeysay hawli hormar ah oo dalka gudhiisa iyo waxbarashadiisa dhan walba hawli buu ku soconay waxa ka muuqanaysa dalku cadaalad hormar dhan walba jacayl la jecel yahay oo caalamka ay jecel yihiin dadka Soomaaliyeedna qabiil majrin waladuubay waxbarashada hadda shaqeynayso dibaq dabaq lehna inta la helay intaas 1918 sano oo horumarkaas jamhuuriyadii ka horeysay iyo 20kii maanta kale inta ka dhacay waxbarashada hadda la cunaya waa intaas ayada intii la helay weey waa wixii la macaashay intii la burburayna la faah la sii ruugayo waa intaas intii la sameeyay waxaa laga fahmay waxbarasho fara badan waxaa laga fahmay dhisma ciidan oo tira badan waxaa laga fahmay Soomaaliya ma jirin baa la dhigi karaa jidka halkan ka bilowday oo tagay meesha la yiraahdo Gibiley oo laamiga ah oo isku xiray wadanka oo dhan baa laga fahmay waxaa laga fahmay aqoonta iyo caafimaadka oo fari aha ilaa intaas kacaanka uu jiray wax aqoon ah fari bay ahayd dadkan hadda madaxweynayaasha ah oo Xasan Sheekh uu ka mid yahay oo farmaajahan uu ka mid yahay oo waa dadkii dadkaas ay wax bareen 20kaas dadkii wax ay ku bareen weey kuwa hadda jooga xoogaa waxaad moodaa burburka inay ka roon yihiin inay dalka soo kabasho u bidhaameeyeen raad baa muuqanaya dowladeed oo ifaya kuwan bal inay 20 sano iyo xoogaa inay ku gaaraan waa jeclaan lahaa inay 20 sano iyo ka badan kuwan hadda labadan inay ku gaaraan ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waan jeclaan lahaa raad bay bidhaaminaya xawli ku socdo marka gacantii maxaa laga dhaxlay siyaad barxiliga wadanka uu hoggaaminayo maanta waxyaabo laga dhaxlay go'aankiisa ilaa hadda lagu dhaqmo ma jiraan calaamadeed way jiraan way jiraan waxa lagu dhaqmo oo hadda oo lafaha aha oo la ruugaya oo aan looga maarmin waxa weeye waxyaabihii asaga uu ku dhaqmayay way bilaabeen nimankan isbitaalka Banaadir hadda waa fari asagana caafimaad fari buu ka dhigay jiray waxbarashada hadda qeyra iyo farmaajo ay lagu hoggaaminayaan waa wixii laga dhaxlay oo faa'iidada ahaa wadanka oo mashruucyo la geliyay faan oo la faru kama qodna warshadaynta dhaqaalaha wax alla wixii ayaga ahaa raadkoodii weeye waxaan hadda la cunayo oo la dheefsanayo waxaanu leenahay kuwaas intayna jamhadaha kicin oo iska celi xusulaynta uusan bilaabin iska celi uusan bilaabin intii ka horreysay waxqabadkiisii weeye iyo taladiisi waxaan hadda ku soconaba waa tii ayada aheedo qofkii hadda ku dhaqaaqa oo inuu dalka wax u qabta doonayo wadadii ayada aheed unbuu raacaya waa bilaabeen kuwan waxbarasho fariise dhowr iskuul bay farii ka dhigeen dhowr isbitaal bay farii ka dhigeen wadadii tubti ayada aheed bayba hadda lugta saaren taalooyinkii oo burburkii ku burburay oo la soo celiyay
talaabooyin fiican bay hadda qayr iyo farmaajo ay ku socdaan oo wadadii ayad ahayd oo eg wadadii oo eg waxaanan leeyahay indhaha yaanan iska tirin haddii indhaha aad faraha iska gelisa walaalkaa inuu kaa qabataa fiican khayr iyo farmaajo indhaha kuwa ay indhahooda faraha ka celcelinayaan waddanka horay u wadaan horay u wada weligiin wada oo 25 sano dambe wada salaam calaykum TV-ga Shabeel oo ku dhawahay aad iyo aad baan salaamayaa waa TV fiican oo ummadu adeego dhammaan shaqaalihiisa iyo mas'uuliyiinta salaamayaa aad iyo aad baan sayihiin sida aad u shaqaysan bulshada oo ku masadiin annagana waan taageersanahay maasha Allahu kacaanka kulli anoo dama xasuusto laakiin se waa laga shakeeyay shakada markii laga shakeeyay waxay ahayd Soomaaliya xilliga kacaanka siyaad bare waxaan ahayn wadan la aqoonsan yahay wadan xoog leh wadan awood leh wadan ciidan leh shacabkiisi iyo dadkiisa israacsan yihiin adduunkan ixtiraam weyn ku leh ilaahay inoo soo celiyo marka kacaanka kulli aad iyo aad buu fiicnaa waxyaal laga tabanayo wuu jirtay laakiin tabashada iyo dadka guud oo muhiimsan waxay tabashada way iska dhamaanayaan nin walba xukun qabtana cimri buu leeyahay waxaan aad u jeclaan lahayn siyaad bare inuu ka tago dowlad dhisan aan jeclaan lahayn la sameeyna dhicino reer galbeed iyo waxa soo abuuray dhibaato soo abuuray marka shacabkii bulshada isku diray marka dowladnimadeedu macnaha way baabaday iyo meel soo tagtay hadda marka aan taaganahay waxaa lagu gudbi karaa in la helo dowladdii kacaanka oo kale ah oo cadaalad ku salaysan oo wadashir ku salaamaysan intaa marka waxaan raacinayaa waxaan u malaynayaa cabdiqaasin laga soo bilaabo ninka la leeyahay sheekh shariif cabdulaahi yuusuf maya cabdulaahi yuusuf sheekh shariif xasha sheekh farmaajo inta waxaa soo maray dowlado dhul walba 3 sano 4 sano 5 sano ah ilaa haddana waxa weynama qabsamin laase waxaa lahaa dowladda jirta oo hogaaminayaan madaxweyne farmaajo iyo wasaaraha qaranka si fiican waxay u wadaan meel fiican waxay ku wadaan geesinimadii soomaalinimad iyo adeegii soomaalinimo intii way wadaan weli laakiin waxa laga dhaxlo ilaa hadda lagu dhaqmo midka kacaanka miya kacaanka waxa hadda laga dhaxlay oo ma taqaanay oo hadda muuqdo waxa laga dhaxlay waxa lagu dhaqma waxa laga dhaxlay iyo waxa lagu dhaqmo Soomaa waxa weydisay waxa laga baran karaa kulli wixii ayaga hadda sameeyaan waa la raaci karaa oo aqoon waa loo raaci karaa mana aqoon ahaan systemka ayaga ay wateen aqoon ahaan waa loo raaci karaa aqoonta marka hadii systemka la raaco wuu fiican yahay marka dhaxal hadda waxa ka dhaxlay burburun inaan burburaha ka dhaxlay kulli dadkeenana kulli sameeyay iyo bulshadeena sameysay dad kale weersan mayno marka waxaan leeyahay Soomaaliya has raacdo wasaaradaha iyo madaxweynaha si fiican ha wadaane waxaan waxa mooday in laga tabanayo bulshada ay ka tabanayso ama siyaasiyiinta xogayaal aburus aburuskaan iska dhaafaan laase nidaamka wax ku wadaan iyo dowladnimada wax ku wadaan iyo geesinimada iyo soomaalinimada wax ku wadaan waa ku raacsanahay aad iyo aad baad salaam baa shabeel noo masantiin waagaa ka indhaa wadayaal kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah waayajoogii hore ee Soomaaliyeed shacabka ku dhaqan Muqdisho oo aragtiyo kala duwan ka bixinayay 22 Oktoobar oo ku beegan maanta markii kacaanka uu hogaaminayay Jeneraal Maxamed Siyaad Barre 1969kii talada dalka ay la wareegeen dadka qaar ee ku dhaqan Muqdisho ayaa sida aad daawanayseen waxa ay sheegeen in xilligan kacaanka waxyaabo weli lagu xasuustay ay ka mid yihiin qorista afka hooyo iyo waxbarashada lacag la'aan ah sidoo kalena waxay kuwa iga dhalinyarada aragtidooda ku daawanayseen ee tilmaameen inay jiraan in ay ka mid ahayd culimmadii uu laayay waagaaka indhaa wadayaal qodobkaas ayaan ugu dambeeyey barnaamijkeena diiradda Shabeelle waxaan ahay Cabdicaasi Arguuleed haddii barnaamijkan ku dhaafo waxaan idin sidaasi nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan dib ugu daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida facebooka youtubeka Shabeelle TV waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka shaqee